Taliska ciidanka booliska Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa soo bandhigay dhalinyaro dadka ka furata mobilada oo xilli ay bulshada dhacayeen labo habeen ka hor dil u geystay mid ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso. Halka waxaan ku soo bandhigaynaa ragga aad aragtaan oo dilay marxuumkii, qorigii lagu dilayna waak waa maqlayseen, hadda waa arkayseen. Ninba saddex nin baa nin wuxuu leeyahay hebel baa dilay, hebel baa dilay. Aduu laba nin baa wuxuu isku tuurtuuraya, laba xabadoodna iyagaa riday. Ninba xabad inuu riday qirsan yihiin, maxkamaddaa kala saarays. Laakiin nimankii kiiska lagu galay iyo qalabkii la galay, dadkaas halkan joogana waxaa laga furtay, dad kalena badanna moobilaa laga furtay. Mobiladii qaarna waa lulumsaday oo dadkeedii lumsadaan haynaa, qaarna waa kuwa halkaa yaalla. Waxaan rajaynaynaa dad badan oo mobilada furtana waa xiran yihiin. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska waxa uu fariin u diray dadka wax tahriibiya, waxa uuna sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadka ka shaqeeya tahriibka iyaga iyo gaadiidkooda. Tahriibta waa mamnuuc, dadka shaqeeya iyo dadka wada iyo dadka gaadiidka leh dhammaan. Baabuurta hadda aanu hayno, hadda ilaa 7 bas baanu haynaa, waana la xukumaya sharcigii tahriibta lagu xukumaya, sharcigii tahriibta qodobkaasaa lagu xukumayaa. Tahriibta sharcigeedu wuxuu qabo maraya qof walbow, sharciga waxaad ku heshid baa nasiibkaaga ah. Laakiin hadhow gaaraha layga dhacay, reer hebel baan gaari ka dhacaya, 10 gaari reer hebel ka dhaca, hadaa rabti 30 haddaa dhacda anagu ma kala jecel. Cabdulaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdulaahi Bakayle, Telefishinka Caalamiga, CNA Somali TV, Garowe.